kulankan geeka kordhi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay mayba wada weeldhay gudoomiyaha degmada Baydhabo gudoomiyasha xaafado ihaana kumida shacabka reer Baydhabo maybana kulankan leen ku hadalay barnaamijka bulsho guud ee mashruuca dhagax dhigista magaalada Baydhabo maybana kulankan tuus dareer la iska hadal qaaday mowduucyada wada tashiga sadanka qayb qaado ka bulshada mashruucyada wacyigelinta bulshada doorka dawladda falcelinta bulshada ee booqashada wadooyinka la dhisaa haana kumida bulshada ku qayb galay kulanka yaa ugu horeen ku warbi walyaabo leen ku hadalay cid oo maragnay jidlo koolo ma kasaanoon kadib hadda way kasnay in shiidoog inaga koraan wal jidlo kasoobsado koro xilligi oo samanaarada Libiyaa oo jidkan dadka lintaa baray jidad weynna tusay 400 sano dhisnay Faransiiska Kiyaran oo cobblestone isku ka dhisan shiidoogas way baqna kaayna wal hadal soo bi laakiin 400 sano ilaa kuruug ama kale soo bi saas daraadii uu noon hadda fursad ma ilaahay ninsay hadii rarbay dhabana ini shiidogiyo hay un fursad ahaan helno shiido awl dhulkeen yaalan unin roogni awteedana roogin laakiin fahamka oo un jid ka soobsano hadaana deerti farsam ahaan waana kafaa ku faa'ideysan idan ku faa'ideysan jidadkii qaaliban hadda leenka tala gali soobiska mawada soobsana laakiin intii badan soobsameen waan walka guuleysidi dhaafta la ku helimay marka koow horti jidadkii birti oo xaafado yahay dadka lan guriga la dumiyo aqbalaa mujarajaran intii liin dumiyo koor way liin sheegay in jidku la dumiyow jid haay way ah ku bahaw maragna guriya jidka dhadistiyal qaalo waayan dheefadan la liin sheegay dadkii waay gelin kadib aqbatin waqto adagmada fadhad janis ama bahaysado mayn ka haysane dad shay baahin jida fadhayan iskoolada fadhayan intii uu saadi degmadi uu saafadeedi meel kasti war biin ak biye mar Nairobi jir mar Nairobi ni jir mad intay jirani lay waa yaa wadanka noob ilaahay ku qabsadaw intii isbedeli arwaytan siis ka bedelayn walla ka shaqayow nanka tal dalil imna adu warta dalil ma ka tamada soo wali jirna ku lay way iska kanay ana baad ka doomiido afad ka ah ma shaqaya waana maalan di jidkil araayi li sheegay lamasan ku dhawta warbiintii wala afad ka shaqayay way bo jidka idul ka hortaad in sabaras wadanka adi in sabaras namba sidi fadma halkor ma in ka laane koob meelo hal kan kal waay kor dalila la jeedi la ino bla jeedi wal wal meel ki jirbo nam wal yusu dib sheen ti sheeg wal faylo meel ki sheegaw na hadan bulshidii gudoomiyaha degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Cabdullaahi Cali Wateen iyo gabagabadii kulanka uu seeno ku hadalay marka ka baad ma sheenase in haafadaha ka may buu hadan lisi deersi lagsi baahi may buu haa sheenas oo jiidno aan lamada may buu la kusoo bimaa sheenas marka booqashadu ni muhiim way in sanseetan oo ha booqatan oo may buu aragtan muhiim may buu arag eed may buu muhiim ngaa marka taas meeshaanis marka in dawladda Norway oo may buu fanka biidin may buu hayaan ka dhiri garad in fan dheer ee biid oo in maamulka may buu dadaalkan soo bimay buu dadaalkan la soo bimay buu hayaashaanis haafoon futi oo may buu aha oo gulaasho lidu dumi waana raalaka waana duqa ka dana futi oo may haafoon kale ka deedan may buu haya yelan baahni walaalada marka may buu tusaale fayl may buu haya yana nagadaan marka xaqiiq may boowal oo may boo eedanka faana koro waana inana seenma hadnaga bulshada bay oo aan xaqiiq may boo ma ka daalo sababtoo ah si wanaagsan oo may boo sharaf leh oo qaraamo leh may boo ah yanay shaqeeytan marka insha Allah taas may seen rajaynaa maamulka xaafado iyo hooyooyinka oo may boo shaqo badan may ya qowdeen sababtoo ah hoolo muhiimada may boo may ka dhiyaasan gudoomiye xaafada ka dhiyaas iyo hooyada xaafad iyo laansi may boo haya ka dhiyaas oo gudoomiye xaafad may boo shaqeeysi falan gudu waayay walaal may boo uni may boo hanaga maamulka koraha ka nagadaan oon may faan meel kormeer leen koona faan ha kormeerne si waan dareere may buu arag laakin shaqad ulaasi ma la fadhiin gudoomiyaha xaafad may buu ahay barnaamijka bulshada guud ee ko muhiimhan ee bulshada reer Baydhabo badama la ka dayactiray wadooyinka weyn ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi telefishanka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya Baydhabo.